السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لما شعب بيلها صوماليات مالو البودريود على ذي ذكي شوف تاس وده وده يعني واحد وانك شعب صوماليات حنا ما دعر حنا ودي راح نحط الشيك على بغي أو إذا لبل آدي سودة وهذا آدي سودة وهذا برنامج كلا شير كلا يقرو قادة من اللي الكارسية كلا واه ووضا تير واتباه برنامج عاوة لبقى قيبوت ما نكرني قدونا إن شاء الله تعالى لبدا قيبوت وحي النقونا عيان توغ النمادة حمر تسعطة إيو محا سبب كراء نندل يراء وباور وطا وصيدا وقروح بضان أولا بيسن إنه لحظة لحظة ما سببي شرقرية برنامج كأدو شرقرية ميلر غارسيا قدو كلاباتنا أنك هالو دولانا وحن غريا مرقي يدو مركبة اللي كلا جرموهي ترجة دا أبوس الرئيسة أن عيدان كا غران كا صوماليات إنا تقاداتو أن وسير كا هوين كا لغاد ديغانا وكا هالو دولانا بل شير كرايا إن شاء الله تعالى برنامج كخرو قادة سوى مالي ذا وحيابة بضن بايساقة قلقلتن وحان سمينا نابل إن شاء الله تعالى وحارب نابل انتي أنه أنو كجارنو إنا نكهضلنا إن شاء الله تعالى قفل بو برنامج كان سوى قارو سوى قارو أما حد إفير سنة يوحان كوع سنة يابل إلا تشير كرايا سو إن لايك تنسارتو إن كورنا أبو قابطو إن شاء الله تعالى برنامج كشير كرايا لايك تسارة كرو قادة قال الله قال إن شاء الله شو ده وهذا دمانتين شو ده وهذا شو ده وهذا شو ده وهذا دمانتين إن شاء الله كذا كذا وينو ما كون بعد ويدي بوري هدا تكون ويدينا ما كارت هاد ويدي برجع شو يري كون كي واكره كين هو يدا كون كي ده واكره كين ده هو يدا شهر قرية برنامج كأو شهر قرية على قصي عاون على تاجن تاعي كذا كذا وينو ما كون بعد ويدي كون هدا ويدي ما كارت هاد ويدي شهر قرية شهر قرية هذا شهر قرية ملش فارسية عاو حميس كنو صارن رجع يدو مركو ما يسكو سحر باه رجع يدو مركو ما يسكو سحر باه أب يلا ما أرك ورعبتن يلا ما أركتن عبتن يلا ما أركتن بينك هذا ما هذا شهر قرية برنامج كشهر قرية شاشة قراء شاشة قراء قرقاده وحبرها بوشنا قبصلي نكا دليرده اه يا دو جيدان اي لبسن غاري عاد وتا بروبكسكا وتا قروخده بدن وايسن رفاد يا غاجو مدنا كموقن ما حقسبي ويل كاسي انو ري دفتو واسويدينسا حلقا يابا ان سويدينيسو حلقا يابا ان لا يابنتهي waxaa laga yaabaa inaad leedahay way hadan ku sheegaya marka way madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa tuug ugaasa tuug aa madaxweynaha waxaa la yiri gabadhii habartii haruurka tuntaa gabadheeduna haadintay barata ninkii madaxa ka ahaa dalka iyo dadka Soomaaliyeed baa tuug ah وحابقات اه وان وحبك خشوني محادو مالاينا يسادان يارادا وحبارتاي اتا معداها كسو بحضي اي مقدشة شوكتا اي ان هاد كهينين اني سمعين ايان نبا وعا ليري واركان لكذا وينا وما كون باد ويدي هداد كون ويدينا مكارت هاد ويدي بلغاسو يرواكان كون كي يكين هو يدا كون كي يواكان كين هو يدا نينك وحبارتاي التامعات سود مي إلا هير تامعات كصور مامي إن مقدشة دحشوها إن ما أنت هاد هين
إذا نبغى حد رسينين سوستا جوا ما قال رهين إنه رد لفتا ما أبا إذا كان ويدين يا شعب الصومالي يدو شهر قرية الله يتسارع إذا كان دين صار لقى يا قرية الله يتقانعه سو إنه توج صخره ما ميدو رسالة هذا شو ريداي ميديرا وما ماذا كارتو كاري كارتو إنه لحظة صاحرته بابور عاد سواق عاد تو أبروبو كيسا عاري غانا دفتو نور المالميد كيسا كرراديو واي لامرتاي واي لامرتاي إلا انقران كتلان كي هو غامين يدالك إيا دادك أيا توغا نمو لوغا كرتبي أو واح والبا إساقو إسكو كوغي عاريغا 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 ويل كيغا كبادا إيدا ويل كيغا كبادا إيدا وار إلا حتا استاف كي مدحوينها قران كصوماليات كذلك استاجي تري ويل كيسو كديجاي مدحوينو توقني مهر كقدر يا أم كان خوان مرك عدنا أم ما كنا عيلنا يا أم قطنا عدنا أم ما كنا عيلنا أم قطنا تنت واحد بدعي إنه أنت سؤال إيش رأيت سواق شتو لحد سواق شتو بابور عد سواق حجتو عري أنا وشذال ككر هذه ومجال هذا عري ككر في كحبه لفتو لفتو الله لا دفو غرا غرا وادن يارو دينا ولبا لا ديري وادن يارو دان يارو دينا ولبا كبعدي وادن يارو هوغتي او بعدي وادن يارو كي الهي اسو ديري اي بدادين لها نيري ومريحان حقيقه كان هذا يعني كنت كفيري تن وحا دلي نفسي لا غلاي مدحوين محمد سياد اويو عندها فرا عندها فرا اويو تن وحاد علي نفسي لقى قلي مدحوين محمد سيا محمد عبد الله فرماتش لقى قلي أول يروى مريحان انت لأن يردي برنامج يسوق صباحا يجو عيرتو أي شوكت هايسو عيرتو شوكت هايسو أو مقدشو تدخل اسكت الله اللي جي مدحوين محمد عبد الله فرماتش وحان حسو صنع إن يرهدان غير مقدشو قبلها لامي كل رياه ما الله مرا لا يهي حق الله مري سيدا لا يلي وتيد تكون نجح راي لامي قال لقول لا ما أنت محل ولا لا يه لما نالي كرو ولا جاتي سيني تتكي جاتي هايس آدي تتكي جاتي هايس غير مقدشو ما نالي كرام نين قوقنا نين قوقي هداد عرقته وروي نين درجي تناكنت ظروفته هي ضمته تناكنتي هلا يا ابن هداد عرقته ويل ردكت كل جن وبابور سي صارنا يا سيدا ما أنت بعدي بقى مدحويني هي باب التوقة كي دل كان يدات كان أدارتي أدارتي ريداس ينكا هذا يا لا بد بكي أدارتي أيه وحو إسكودري ريدا ينكا حس شيخ محمد إسكودري ريدا راح حسن وا أدارتي دل كا يدات كو حسن أدارتي يحولها أنت ما ودارت يدينك وحول مو ودارت ويل كذا اللي يرضى أي واحد برتي أي أقوني هنكا أي جاريك بروب كيس كاوتها أي قروح ذا بدن إنه ريح هذا وحاقو قصبي أو إسبري مدحويني حسن شيخ محمود حسن توك أي أسقو قصبي الله يعافي هذا مبارك مدحويني توك أه دت كيس أنا واتوكو مسؤولين توجا ده كود من واتوجو أنا هتكون شيء وعديك يا وقتك كاري ويا هلال مايو ماشي أنا كسوقيني ماشي أنا روب كسوقيني با عريامة كتمت عريامو أيا كتمت بركة أنا يرادو سوامالي يادو حان لايه إذا كما وعنيني لكن اسبدل وعنو يماذا وعنو اسبدل يماذا هدو اسبدل إيمان وعيو تنتو كسي هو سيسي تليسا waxaad arkaysaa nin inta subaxdii soo toosa kaamira ku dhacdo cunug yar baabuurka si saaranaya ee cunuga yari u feersel u yahay aad arki doontaan waana dhacay weyna dhacday weyna dhacaysa heer muqdisho waxaan leeyahay nafsi baa idin haye nafsiga iska kiciya wallahi billahi tallahi heer muqdisho uquubo ilaahay oo cirka ka soo dhacday ayaa dib idin soo tiray barnaamijka share kareen like ta saara kor u qaada starter ii taabta starter meesha starter boqol iyo konton star buu iga rabaa facebook ii taabta balkan facebook ku furan ilmaada reyal oo shaashada garaaca like ta saara kor u qaada barnaamijka kor u qaada
ruqada video gas sawir kaas oo la wareejinayaan maanta dhan meel aan ka marno weynay maxaa sababay maxaa keenay halkun oo jeer baa lagu soo sheegay anigu waxaan kaga jawaabaya madaxweyne tuuga dadkiisuna waa tuugo madaxweyne yaa tuuga cid walba xukuumadda joogta tuuga wixii oo dhana wada tuuga ah wixii way halawday dadka inay shacabkii tuuga noqdaan oo aqoonyahankii tuuga noqdo oo wiilkii dhalinyarada ahaa wax soo bartay fiir wiilkaasi u labisay ilaah baan idinku dhaarshay fiiriya aadu sheer garay like tisaara ilaah baan idinku dhaariyey wiilkaas dhalinyarada ah siduu xoog u leeyahay ee uu qurux badan yahay waa lagu soo tiir iyo tacab beelay hooyaa ilaa halkaas soo gaarsiisay moos bay ku soo gaarsiisay ay gadayso moos iyo liin iyo yaanyo mrooli ay kusoo gaarsiisay maxaa u diidaya maanta inuu tuug isqoro meeshuu kusoo riday dhihi lahaa meeshuu dawarsan lahaa isagoo caasimadii dalka soomaaliya joogay muqdisho cadey isagoo jooga shaqo ka waayay shaqo waayay shaqo waayay shaqada soomaaliya taalana anaa hadda kuugu soo wadee waa nimankaa waaweyn ee jeneraalada ah ee darajada meeshuu ugu sarreeyey wataa ee haweenka dhex fadhiya shaqaa la waayeyde shaqadii haweenkaa raggu qabsanayaa raggana maxay qabanay marka maxay qaban goodax goodax barre wasiirkii waxbarashada dalka soomaaliya ardada soomaaliyeed waxbari jiray ayaa maanta wuxuu dhex fadhiyaa 2000 oo naagood isagoo la socda wasiirka haweenka dalka soomaaliyeed general gobe major general gobe dalka iyo dadka soomaaliyeedna etoobiya ku socdaan meesha etoobiya ay rabto generaaladoodu inay soomaaliya qabsadaan annagana wasiirka generaalkeeni generaalkeena bilgeerka noo ahaa baa wasiirka haweenka ah wax ka dhahde wax ka dhaha ha sheer garaya barnaamijka adusheergaraya dowladnimadu waxay ku fiican tahay munaasabka iyo qofku waxa uu yahay in wax lagu sameeye 4.5 in wax lagu qaybiyo war maaha koobka kursiguu ku fadhiyo 4.5 buu kula fadhiyaa khadiisa diiriya allah u naxariista iska lahayd khadiisa diiriyu ka dhaxlay kursiga goobe maanta waxay la tagtay shirkii dunida ee haweenka inuu isagu dhex fadhiisto oo aan nin kale oo dunida caalamka gaal iyo muslim ka soo jeeda uusa fadhiyin saddex nin oo soomaaliya mid garan maayo mid waa major general gobe midna waa wasiirkii waxbarashada ee dalka soomaaliya goodax barre ragow miidka inoo soo jiida miidkan inoo soo jiida intaan laynaga canshuura wallahi waa laynaga canshuuraya iyo bilahi talaa adduunki baa yaaban okay maxay adduunku la yaaban yihiin waxay la yaaban yihiin ragga soomaaliyeed iyo dowladda soomaaliya ma waxaysan lahayn haween waxbartay baa leeyihiin aad iyo aad waxaa kaloo la isweydiinayaa war ragga soomaaliyeed ma haweenka soomaaliyeed ayaysan wax u ogolayn in ay dalka iyo dadka maamulaan ama ay hawshooda qabsadaan ama ay jagooyinkooda iyaga munaasibka waa ku fadhiistaan waa su-aalaha la isweydiinayo adiga lafti baa wada isweydiinaysaa saddex nin maxay ka dhex qabanayaan wax ka badan 2500 oo naagood oo saddexdiba soomaali yihiin haddii xitaa qof kale oo dunida caalamka wadamada kale oo gaalada iyo muslimka ah uu ku jiri lahaa waxaan dhihi lahayn isoright maxay tahay saddex nin oo soomaaliya iyo 2500 oo naagood oo dunida inteeda kale ah okay haddii midaasi xitaa dhacayso oo meeshii haween isugu imaanayo ninkan wasiirka ah haweenka ma wuxuu garan waayey in uu islaanta isaga uu qabo ama gabadha uu dhalay ama mid uu abti u yahay inan isaga reerkooda kasoo jeeda inuu yiraahdo saddex gabdhood oo kale inta raacsiiyo odad xafiiska gal meesha fariista xataa iska fariista waskaarto wuxuu yiri ninkii kadhakada weynow kadhakada weynoo ma kun baad weyday haddaad kun weyday ma kaartaad weyday waa kan kunkiiyo keen hooyada waa midda aan kuu leeyahay waa kan kunkiiyo keen hooyada ma wuxuu garan waayey aqoonyahankaa dhan wasiirkii waxbarashadu inuu kaartada bedelo meesha 2500 naagood baa isugu imaanaya war inagu rag baynu nahay inama qabato maxaynu geynaa xaaskiigan geynaya adiguna xaaskaaga keen waarka kale waadna xaaskaaga keen
saddexda naagood ee qaban inay meesha fariisiyaan astaan soomaaliyeed oo dumara ay sameeyaan bay ahayd soomaa laakiin haddaad adigu soo qadinto oo halkan anaa maamulah anaa wasiir ah anaa dubataati ah anaa matalah aad iskala soo dhex fadhiisato maanta ceebtanabala soo fadhiisanaysa jeneraal goobow jeneraal goobe waa ninkii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo caayayey eega hadda ardayla eega ilaah baad idinku dhaarshee madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo waa ninkii caayayey waxa aad kursiga u raadinaysay ma disgraceskan bay ahayd waxa aad kursiga u raadinaysay ma ceebtanay ahayd waxaad hawiyanimada u raadinaysay ma disgraceskan bay ahayd this is disgrace ha waa disgrace waay ceeb waay ceeb waay soomaaliya oo dhan ragga soomaaliyeed oo dhan bay ku tirantay tan adigu wax yaroo iisi aad u malaysaa maaha wax yaroo iisiya aniga agteeda wax fududka maaha waxay ka tahay adduunkii oo gadoomay wallaahi agteeda saasi ka tahay sababtan kuu sheegaa damiirka iyo conscience-ku kuma siinayo inaad intaasoo naagood adigu soo dhex fadhiisato adoo jamhuuriyad dhan iyo waddan dhan matalaya 2500 oo naagood inaad soo dhex fadhiisato haweena oo adduunka isaga kala yimid oo raggoodii kasoo tegay oo shirkan yimid inaad adigu naagtaadii inta kasoo tagto ama haweenkii soomaaliyeed soo baasmarayso oo dhinaca kasoo marto aad soo fadhiisato taasaa waxay ku qasabtay marka fiiri taasaa waxay qasabtay wiilka aqoonyahanka ah iyo gabadha aqoonyahanada ah ee kursigan goobta ku fadhiya iska lahayd in la yeeso ama wiilku uu tuug noqdo riixado waxaa laga yaabaa wiilkaasi gabar aqoonyahanada inuu qabo oo kursigaas goobe uu caawa ku fadhiyo ku fadhiisan lahayd ma teli kartay tegi kartay fadhiisan kartay imise gabdhoodoo waxbarshayo aqoon lahoo gabdho waaweynahoo dalkan iyo dadkan hogaamin kara ama shirarkan oo kale ku mateli karaa jooga hataad xitaa wasiirkii tahay replacement qofkani anuu imatalaa wasiirkuu matalaa wasiirka xigeenkiibuu matalaa hataad saddex nin xitaa isku xigxigteen oo saddex nin oo isku xiga aatiin saddex gabdhoodbaad geyn karteen oo soomaaliya maraykanku ka dhacayaa saddex gabdhood oo soomaaliya oo maraykanka jooga ayaad keeni lahaydeen idinku banaankaad ka ahaan lahaydeen xataa at least waxay mataleysaa wasiirka we don't have a woman wasiir way dhihi lahayd soomaa marka tan waxay ceeb ku tahay ragga soomaaliyeed plus haweenka soomaaliyeed weliba haweenka soomaaliyeed xuquuqdoodii oo lagu tuntay major general brigad baa wuxuu ka sheekeynayaa cawrada gabdhaha caawa gudniinka gabdhuhu ka sheekeynayaa major general la rabay in kuwa etoobiyaanka la xisaabtamo generaalada etoobiyaanka ee damac u hayo ee jooga baydhabo inuu la xisaabtamaa la rabay ninkan aqoontiisa ma ahayn inuu cawrada gabdhaha ka sheekeeyo ma ahayn inuu gabdha dhex fadhiisto may ahaynin inuu cawro dhex fadhiisto haweenka dunida u dhex fadhiisto anaga ruteedii sheegna wasiirka waxbarashada wasiirkii hore waxbarashada goodax ma filaynin maanta inuu halkaa gaarayo in disgracekaas dhex galayo ninka soomaaliya wasiirka waxbarashada u ahaa oo aqoonta u ahaa oo aqoontiisa wasiirka ay gaarsiisay inuu waxbarashada soomaaliya wasiir ka noqdo inuu maanta haween dhex fadhiisanayo 2500 haweena inay saddexdii waa dhex fadhiisanaya ma moodeen diyaar isma malini waay baad leedahay marka wiilkani muxuu rida u xadaya aqoontiisii ayaa jaahil haystaa waxaa laga yaabaa gabad wiilkaasi inuu gabar mutacalimada qabo waxaa laga yaabaa dalka iyo dadku inay u baahan yihiin maanta maxay ku qasabtay probokis inuu ta soo kaxaysto dhexda soo xirto isagoo jiim ka yimid inuu riixado ninka aqoon la-aani ma haysa maanta nin jaahila maaha mooryaan maaha nin labisan oo qurux badan waa maxaa kalifay aqoontiisi waa shaqeyn weysade tacliintii uu bartaa shaqeyn weysade gabadhiisii iyo hooyadiisbu wax u waayade isaga kusoo tiiriya tacbeeray okay gabadha waxbaratay ee ninkan la dhashay ee kursigeedii major general uu ku fadhiyo
يا واي كاس سيكو قادن كرتا ادو مرك وخيو دنبا وهاي نوقتي توغو دال اوتاليساي دال با ايو يا كوله دال مدحوينيهي سي توغ ياهي او نعلان ديهي او اوسن وخبا كلا اقونين حلال يا حارن كلا اقونين ان ويل كاس ريحبو حكو خاص بها وعدي قالكو خفتي يا واي sawto ah wasiirki haweenka waxa ah bilgeer general aqoontiisu tahay military wasiirki wax barashada kan kala hadal ku qoranayso oo sheega magciisa ii sheega hoos ku soo qoray ma garanayo mid kala socdo waan garan way laakiin inta aan gartay labadaan nin waa wasiirki wax barashada dalka Soomaaliya go'd wax barre iyo bilgeer general بيلجير جنرالو وانيكي مانتا دالكا ايا دادكا اتوبيا كسو ويرانيسو اي مصر لو كيريو اي للي هاي جنرالا مسارا دفاعيا نيكي مانتا اساقا دالكا ايا دادكا اساقو دفاع الهواء محال لوغو باهد جنرالا دا مساري دا محال لوغو باهد جنرالا دا تركي دا محال لوغو باهد جنرالا دا افريكان كا اساقو انيكا وسير كيني نيكيني لديه تري بيلجير كيني ومانتا ويا هاي وسير كاوينكا عقلك هذا عاوي بيها شرفك هذا عاوي دبني ماذا هذا عاوي عبتن يا قاضي يا مانتا يا قاضي دي كتوابة لما تحولها قاضية ما شعبك قاضية ما حلوانا ذا قاضية who is responsible who is going to take this responsibility shit يا قاضي يا لغو ايضين يا تن حتو استاذي سابرها بلوشدا وحالا ذا ويل سوام عليات وريح ضيح وريح ضيبا كاميرا قبطي وروح الوا وحوسي قاعدة ايدي سيدي كبير وحضي اقونتي سي اقونتي سي ايو مالو كاكشا كيستوى يي كارتو كان ايدي الباور عطو قاتو سوى اللي بيستدحد سوى حرتو خيدو الدوانو مقالا ذا كحبو توق بيس قري دي توق بيس قري ماشو توك صدق إيش كقول لها أدر توك بيس قري خلا يا أبي ويلك خلا يا أبي مسق ما سقة قبي على ده إحدى بابك برعني ماذا أيا وحي لجارتي ما أنت ويل اللي يراه أقول يهنا إنه بروبك أنت سواك حيث لحد السوق حيرته وفيها حضو darajada ugu sareysa ee qof Soomaaliya qaato oo ciidan ka qaato ninkii hayba wasiirka haweenka amaanta ninkii ba shirarka adduunka ee haweenka ka qayb galaya isagoo wata wasiirkii waxbarashada qaranka Soomaaliya adlisi ma waxay waayeen inay aqli inta ku daraan war meesha haween baa isugu meemaanayo wax raga kuma jiraan laba gabdhood Mareykanka soo qabta oo aqoon yahana meesha soo fariisiya mi way tammi garankar way ba garan ma garankar way ee way shaxaad tagin ha gabdhahan ay rabaan inay shaxaadaan gabar Soomaaliya uma ogola inay meesha istaato ma ogola sababta u diidan maxay tahay sababtay u diideen waa wixii ka soo baxay dhacdhaca ama xabada beegar ka heen la cunayo inuu isagu cuno koobka biyaha ee gabar Soomaaliyeed kursiga inta fariista cabi lahayd ayuu wuxuu rabaa inuu cabo waa ogyahay inuu Soomaali waxba ku soo gurinayo wuxuu ka yaqaanaa calada gabdhaha wuxuu ka yaqaanaa midna waa wasiirka waxbarashada midna waa major general yaa wuxuu ka yaqaanaa cawrada gabdhaha marka muxuu ka yaqaanaa cudurrada haweenka muxuu ka yaqaanaa gudniinka gabdhaha maxay ka yaqaanaa ii sheega haddii xitaa dhakhtar uu ahaan lahaa wuu dhihi lahay dhakhtar ma aha waa bayti waa brigade general waa wasiirkii waxbarashada midkoodna ma haysto aqoon caafimaad ama cudurrada haweenka ah midkoodna ma haysto meeshana cudurrada haweenka looga hadlaya gudniinka looga hadlaya muxuu ka yaqaanaa gudniin goobe nin askariye sababtu ka yaqaanaa ii sheega daaniga bita san rabaa inaan ogaado that's what they want to know
gabar Soomaaliyeed oo xitaa jaahilada hadii la geyn laha waxay qaban lahayd waxa ay haweenka Soomaaliyeed dib qabtaan ay qaban bay sheegi lahayd iyo waxay faa'iido qaban ninka faa'iido ma sheegi karo dibka haweenka Soomaaliyeed qaban ma sheegi karo waa military iyo wasiirka waxbarashada iyo mid kale oo lagu laday okay waxa laga yaaba kan hadda hida hadaya ee aad la yaaban tahay inuu soo bartay cilmiga haweenka ama cudurrada haweenka inuu soo bartay laga yaaba taa biyuhu dhufana okay marka maxaad noo sheegaysaan marka dowladnimada awe sharafku awe karaamada awe waa ragga soomaaliyeed miidkan hasoo jiitaan miidkan hasoo jiitaan waa miid wallahi baktigaana soo jiitaan weli waa miid ma dhahayna waa bakti maa leeba haddaanu ragga soomaaliyeed nahay nalagama xishoonin aakhirkii warka gebagabada annaga nalagama xishoon haddaanu ragga soomaaliyeed nahay war nalagama xishoonin haweenkii soomaaliyeed lagama xishoonin diintii islaamka lagama xishoonin dhaqankii ummadda soomaaliyeed lagama xishoonin meel walba isku tuur soomaalidu horey waxay u tiri meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa meel walba ka muuqo waa lagu muuna beelaa Like Sara, reer nabad iyo nolol. Markaad halkaan soo gaadhaan, maxaad un dabada la taagtaan, maad share garaysaan barnaamijkood meel dhergaarsiisaan. Waxa aanu ka hadlayno waa maskabka ummadda Soomaaliyeed iyo sharafka iyo dowladnimada. Nama qabato. Raggii inuu midna tuug isqoro, aqoonyahankii dhalinyarada Soomaaliyeed inay tuug isqoraan. Saraakiishii dalkan iyo dadka difaaci lahaydna iyo wasiiradii waxbarashaduna inay candada haweenka Soomaaliyeed matalaan war wax isqaadi kara maaha wax la isqaadsiin karo isqaba kara maahan sheer garay barnaamijka laygta saara kor u qaada kora loo qaado madaxweynihii baa tuug ah kula fidna cindi geel uu yiri madaxweynaha waa xilligii farmaajada waxaani ma jirin kuraasta waa la kala lahaa aqoonta waa la kala kala qof walba aqoontiisa lagu qaadanayo soomaaliya oo dhan baa shaqaynaysa laakiin mr family madaxweyne family madaxweyne family dhibkaa keentay waa kan maxaa lagu jawaabi doonaa marka caawa shacabka soomaaliyeed waxba looma sheegay maxaa loo sheegi karaa shacabka soomaaliyeed de a useless shacabka soomaaliyeed baa useless ah oo qabyaalad ku kala taageeray shacabka soomaaliyeed baa waxay yihiin dad dhintay miidkaa baroon oo layska xabaalaa dadka soomaaliyeed mana dhiman mana noola wixii la rabaa laydin sheegaya mugta kaarkii la rabaa laydin marsiinaya wixii la rabaa lagu sheegaya tuug waaye muxuu tuug ku noqday madaxweynihii baaba tuugi madaxweynihii ayaa tuug ah madaxweynihii baa qiyaanoola ah madaxweynihii baa dalka iyo dadka qiyaanaya kanu in habar maskiina uu ri ka furto dee allah baday allah baday inuu habraha riyaha ka furto ilaahay baa baday wiilkan ilaahay u naxariisto sheergaraylaytasaara waxa aan ku hadlayno waxaa kaloo nolsoska iyo qabyaaladoo dhan ba waa sheergaraysaa layg baa saartaan meel dheer baa gaarsiisaan hadda haddaan qabyaalad ka qaadi lahaa 500 qof ayada gaari lahaydeen ma rabo laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waa adiga taagan oo aanan cidna kaga gabanaynin runta iyo xaqiiqada jirta wiilkaas gaajada waxaa ku kalifay inuu ri dhufto ari carbeed inuu xado madaxweynihiisaa ku kalifay waan hubaayo weliba waa nin hawiyaa wiilkaas ninkii shalay lahaa madaxweynuhu inuu hawiye noqdaan rabaa madaxweynaha hawiye markuu madaxweyne noqday wiilkii hawiye ee aqoonyahanka ahaa ee probokista watay gaariga cad watay waa kan riyaha daldalaya riyaha xadaya aqoontii xasan sheekh brofesornimadii xasan sheekh wiilashii hawiye waa kuwa riyaha xadaya hala yaabilate adaa doortay tuug adaa doortay tuug qabyaaladna ku doortay raggii soomaaliyeed hawiya waad ceebaysaan
والله وبالله وطلاه رجي صوماليين هوي وعيبيسان قبله صوماليين وعيبيسان دولة نمدي واد عيبيسان شرفك يا كرامتي واد عيبيسان دلك يا دتك واد جبتين إليك نوا إسكتين عاد في المرمات وين مريحان في اللذك صباح صباح وحول هيدا تنميع سانميع حالك حالك سانميع أنت أنا ما أقيلسي أنت أنا أقيلنيسي وذبو قيسي وحتى هاتين ما أنت بدحوين محمد عبد الله فرماتو دل كان يدد كان ماشو كسو قاتي يبورتو كربحي إن هوية كرسو دقي ونروحك كان سريك وفصري آدي آد كان على هذا المساري كوبي مساري إذا كقرن كصومالية وحالا يا هاي سوري ما هي ستان هوغان ما هي ستان مدحويني منكي إذا هجامين لها أنا ووسير كهوان كتمورية دا فدرال كصومالية وسير كهوان واسقات أسوء أنت ديارة تيجي تلاقي قدر بقية غسارة تسكي قاتي ديارة راعيو هل كان إيسوا كمان بوصلي بدي بصدها دي مركوا إياده كوبي مساري دولة دا كوبي مساري دولة دا كوبي مساري كوبي مساري باتي توقو إلهي كفراتي marka hal yaab ina dhalinyaro hadaa aragtaan wiil dhalinyaro ah oo rafaadsan oo noloshiisa dabaraya nooc uu doonaba ku dabaray oo hawiye ah oo bulsho jooga alaabaday danta baday madaxweynihiisa baday dadkiisa baday aqoonyahankiisa baday cid kale eedmaysan cid kale eedaysan malaha kii daarood ee rabay inuu idin badbaadiyana waa mareexaan atraa بلاد كصوب تي بشاء الله يقول في ذو شنب قلوا ويران هنستهدو ستوسي ويصبح لي أوضع وع سانا أود هذيسي صوبة سانا أود هذيسي مدعين واحد دعين وعالم كد عين وصوماليا كد عين حسن شيخ بي إرسطي وعلى السلام يا بلو بديلو على ذلك جوبتان وحلبان شعب صوماليات حلبان دعر نبضي نرول هم تشك أنا بقي هبي والبوا ذو حماسان أصدقين حيسا وصو قلا وحان إسرا هذا بلدت كاقي إسكو سوعيني هل قفنا ما هيو إيما شير قريسان لايق إيما سارتان ميل دي إيما كارسيسان ما غا روحا ذو نعذينا وروان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته